Qurafaadma Saciid Axmed oo ah ardayad culuumta caafimaadka ka barata jaamacadda Sanaag ayaa hoolka Mahuraan ee magaalada Ceyrgaabo ku soo bandhigtay buug ay kaga hadlayso waxyeelada iyo waxtarka midhaha khudaarta ee kala duwan. Munaasabadii buuggan la magacbaxay Fruits oo luuqadda Ingiliishka ku qoran, bandhiggiisina waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceyrgaabo, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Sanaag, naadiga akhriska iyo qoraalka Anfac, aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna, Qurafaadma Saciid Axmed ayaa faahfaahin ka bixisay buuggan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Fruits has advantage and disadvantage. Sida magaciisa ka muuqata, buuggu waxa weeye midhaha caafimaadka ay noo leeyihiin iyo caafimaad darrada ay nagu keeni karaan. Waxaa jira dhowr sababood oo igu kaliftay inaan buuggan qoro. Faa'iidada ku jirta waxaa kow ka ah faa'iidada ku jirta midhaha ee aynaan dad badan oo inaga midi ogeyn. Isticmaalkooda aad inoogu yar, taasoo ay sababtay waxtar la'aantooda oo aynaan in badan dabagelin baadhbaadhin. Haddii midho halkii midho laga isticmaali lahaa oo dad badani xanuuno badan ay u isticmaalaan inay ku daweeyaan daawooyin isticmaalaan, tusaale ahaan dhiig yaraanta, nafaqa darrada, xanuunada qaarkood sida macaanta, dhiigkarka, kansarka, dhammaantood inay dhirteeni dabiiciga ku jirto lagagana daweyn karo waxyaabo badan. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey marti sharafkii ka soo qayb galay bandhiggan buuggan Fruits. Odayaasheena markaad masaajid oo furto 900 ayaa ku dukanaya, waa halka xogta laga raadin karayo. Environment fiican baynu haysanaa oo maartay inoo sahlaya inaan wax qorno. Gobolkeenu wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo dabiici ah oo wax laga qoro ay u baahan tahay. Runtii aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo xaflad caynkan oo kale ah, oo runtii gobolka Sanaag aan hore marar badan looga baray, iyadoo dhammaanteen baynu ahaa farxad iyo dhiirigelin. Haddana annaka qolada ayaa maxay tahay macallimiinta waa Faadumo, iyadoo dee cilmigu qofa meel soo gaarsiiyo, aan keliya anaga aan bilaabin wax wiila loo soo bilaabay. Runtii aad iyo aad baynu u tahay dhiirigelin. Waan soo dhaweynayaa buuggan madashana intaynu wada joogno. Waxaa wanaagsan inaan buugganna ka faa'iidaysanno, halkana koobiya inoo yaalla horta iibsanno oo annaguwaanu iibsanaynaa naadi ahaan 5 mil baanu ka qaadanaynaa. Hadda waan dhiirigelinaynaa in qof walba oo reer Sanaaga uma taqaanaa wuxuu doonahaad ama midhaha soo haynoo dafoo midhaha iyo macaankooda iyo muhiimadooda haynoo sheego, ama hawl kaleba haynagala hadlee inay buug aynu soo qadno. Waa dhiirigelinaynaa lahay inaan u mahadnaqo Faadumo Saciid Axmed hawshaad tan ee qabatay ee dadaalka badan ku bixisay inaan ugu duceyno cilmiga ay noo soo bandhigtay kuwii ka faa'iidaysta inay noqono, iyadana inuu noqoto dhibafuur bilitoole ee kuwa kale ku soo bandhigto. Qoristu waxa weeye waa hawl adag leh geesinimo iyo dhiirigelin loo baahan tahay. Waxa weeye Faadumo, horta Saciid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaad xafladahan oo kale isugu timaadaan ood had iyo jeer badisaan inaydinna dhiiri gelisaan wiil iyo gabadhba. Qofka markaa hormoodka ah, cid kastaba hormood ma noqoto, dad yar baa hormood noqda. Waxa weeyaan waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarada inta kalena inay wax qoraan, inay ku dhiiradaan qof kastoo talentka ama himadaalihi bal inuu qoraalkiisa qoro. Runtiina waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Faadumo aan leeyahay, halkaa ka sii wad. Gabagabadii buuggan bandhigga midhaha waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Fulay, oo uu hambalyeeyey Qurafaadma Saciid Axmed. Kan buugga qiimaha badan ee faa'iidooyinka ay leeyihiin khudrawaadka iyo midhuhu inoogu soo jeedisay, runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigaagana ha ku barakeeyo. Dayashay runtii leedahay waa inan yar oo runtii wax baratay, jaalis badan baa runtii haysataan, waqti badan badan oo fiican baa haysataan. Beriyii hore sidii wax loo baran jiray iyo wixii wax lagu baran jiray haddii aad yacni laydin dul istaago waad yaabi lahayd. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceyrgaabo.